Riga xukuumadda Soomaaliland ugu talagashay baahiyaha biyaha ee ka jira Borama waxa ugu qaban lahayd ayaa laga wadaa agagaarka xarunta jaamacadda Amuud Riigan oo qodaya ceelkaasi waxa uu ka mid yahay dadaalada badan ee xukuumadda Soomaaliland ugu jirto sidii dadka reer Awdal ay uga haqabtiri lahayd biyo macaan oo ay helaan dadweynaha reer Awdal wuxuuna ka mid yahay deeqihii dhinaca ceelasha biyaha ee Kuweyt ugu deeqday dalka Soomaaliland waxaana ka qayb galay barasaabka gobolka Awdal maamulka shirkadda Shaabe ee gobolka Awdal iyo shirkadda qodista ceelasha Soomaaliland ayaa maanta ka bilaabay ceelbiyo oo laga qodayo dhinaca bariga magaalada Borama waxaana munaasabadii qodista ayaa waxa ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci dowladda Soomaaliland oo ka soo jawaabay yacni baaqi aan lahayno ama dalabkii ama baahidii gobolka Awdal halkana waxa weeyaan waxaan maanta dagaxdayna isku nimid dhagaxa waa ceel biyood weeyi marka waxaad ku ducaynaysaan dhammaantee maan ku ducaysanaynaa ducada isku biirsanaynaa inaan si degdega biyay naafaa waxa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyay Cabdiraxmaan Maxamuud Muuse iyo guddoomiyaha shirkadda Somaliland Drinking Company Aadan Cabdilaahi Maxamed iyo injineer ka socday shirkaddaasi waxaanay faahfaahiyeen ujeeddada loo qoday ceelkaasi ceel oo aynu ku cashinay guddoomiyaha dhagaxa inoo dhigo ceelkaasoo filayno inuu dadka deegaanka ah iyo magaalada wax tari doono waxaan aad u rajaynayaa in biyo badan laga helo annaga Soomaaliland Drilling Company waa markii toddobaad waxaan ka qodno ceel gobolka Awdal iminka waxaan ka nimid gorgooray buurtii ugu dheeraad oon weligeen ceel ka qodno runtii waxaan rajaynaa biyuhu in meel dhowa lagu qaado sida xukuumadda joogiskiisuilaahay qadarwaa dhulka waxaa ku jira probability waa joogiskiisuka waxaana Riigan uu ka qodayaa gobolka Awdal Salal iyo in ka badan 18 ceel waxaanu dhowaan Riigan soo dhameystiray ceel biyood uu ka qodayay deegaanka ka tirsan degmada Boon ee gobolka Salal Boodan Caafi magaalada Borama.